معهدka heritage ee darasadka siyaasadda oo ah xarun cilmi baaris gorfeyn iyo maskaxmaal lagu sameeyo ayaa madasha aragti wadaaga ee Soomaalida ee sanadlaha ah markii ugu horeysay ku qabtay caasimadda dawladda Puntland ee Garoowe intii u dhaxeysay 29kii December iyo 2 January 2022 in ka badan 700 qof oo ka kala yimid dalalka dalka ayaa ka soo qayb galay madasha mas'uuliyiinta labada heer ee dawladda Soomaaliya iyo hoggaanka bulshada qeydka ah ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay madashan oo ah fagaare kulmiya haldoorka iyo hoggaanka Soomaalida sanadkiiba mar ayaa looga arrinsaday 4 qodob oo kala ah dhammaystirka dastuurka ku meelgaarka ah taabagelinta nidaam federaal oo dhammaystiran xasilinta dalka iyo samaynta ciidan qaran oo heshiis lagu yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025 koo dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku meelgaarka ah madashu waxay bogaadinaysaa dadaalada ay sameeyeen wasaaradda dastuurka guddiyada baarlamaanka federaalka iyo kuwa madaxa bannaan ee dastuurka kuwaas oo sameeyey daraasado qiimo leh soona bandhigay xulashooyin la xiriira qodobada xasaasiga ah ee dastuurka ha yeeshee madashu waxay walaac ka muujinaysaa qabyatirka daba dheeraaday ee dastuurka ku meelgaarka ah kaas oo ay taabagelintiisu saldhig u tahay dowladnimada dalka iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed madashu waxay garowsatay in sababta ugu muhiimsan ee loo dhammaystiri la'yahay dib u eegista dastuurka ay tahay maqnaanshaha heshiis siyaasadeed oo ay gaaraan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si degdeg ah heshiis uga gaaraan qodobada siyaasadeed ee dastuurka si ay u soo idlaato dib u eegistiisa iyadoo loo marayo wadiiqada isqancinta iyo isku tanaasulka sida ku cad qodobka 134 faqradiisa 2aad ee dastuurka ku meelgaarka ah madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo qodobkaas lana howlgeliyo xubnaha ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo magacaabeen guddiga dib u eegista dastuurka sida ku cad dastuurka ku meelgaarka ah madashu waxay ku baaqaysaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo heerkeedu sarreeyo 2 taabagelinta nidaam federaal ah oo dhammaystiran madashu waxay dareenka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya madashu waxay garowsatay in dhammaystir la'aanta qodobada federaaleynta dastuurku ay tahay sababta ugu weyn ee horseedda khilaafka joogtada ah ee labada heer ee dowladda Soomaaliya sidaas darteed madashu waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda 1 in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ay isku ixtiraamaan awoodaha uu u kala xadeeyay dastuurka ku meelgaarka ah 2 madashu waxay soo jeedinaysaa in awoodaha dastuurka ee aan kala xadeysnayn una baahan heshiis siyaasadeed oo kama dambeys ah looga sii shaqeeyo jawi wada ogol iyo wada tashi joogto ah oo u dhexeeya labada heer 3 si waafaqsan qodobka 112 faqradiisa F ee dastuurka ku meelgaarka ah madashu waxay ku baaqaysaa in la sameeyo guddiga wada shaqeynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah Interstate Commission kaas oo waajibaadkiisu ugu weyn u yahay fududeynta howlaha ka dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya 3 arrimaha amniga qaranka madashu waxay bogaadinaysaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee dalka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee shabaab iyo daacish iyo kuwa lamidka ah madashu waxay ka xun tahay inaan weli la hirgelin heshiisyadii amni ee ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah gaar ahaan heykalka amniga qaranka ama National Security Architecture ee lagu saxeexay London bishii May 2017 kala aragti duwanaanshaha labada heer ee dowladda ayaa saldhig u ah fulin la'aanta heshiiska amniga natiijada arrintaas ka dhalatayna waxay horseeday in kooxaha argagixisada ah aan weli laga wada sifayn dalka oo dhan heykalka amniga qaranku waa hannaan amni oo looga kaaftoomi karo ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM loona dhisi lahaa
laguna dhisi karo ciidan qaran oo damaanad qaadi kara amniga dalka. Sidaas darteed, madaxdu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo heegalka amniga qaranka si loo dhiso ciidan qaran oo haysta kalsoonida guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Afar arrimaha doorashooyinka. Madaxdu waxay soo dhaweynaysaa geeddi socodkii siyaasadeed ee doorashooyinka looga wada xajooday ee ka soo bilaabay dhuusamareeb 1, 2, iyo 3 kuna soo dhammaaday heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho lagu saxiixay. Ha yeeshee, madaxdu waxay walaac xooggan ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha weli ka taagan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxdu waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusinaysaa in mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray dowladnimada dalka 20-kii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd qabashada doorasho ku batanta wada ogol iyo isqancin u dhexaysa dhinacyada ay khusayso kuna dhacday waqtigeedii. Madaxdu waxay hoosta ka xariiqaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku salaysan nidaam qabiil, loona baahan yahay in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan deegaan doorasho, axsaab siyaasadeed iyo afkaar xor ah sanadka 2025. Madaxdu waxay bogaadinaysaa isla markaasna dhiirigelinaysaa dadaallada ay horseedka ka yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ee ay xalka ugu raadinayaan ismaandhaafka doorashada. Madaxdu waxay soo dhaweynaysaa nuxurka warmurtiyeedka labada maamul ay soo saareen 24-kii Diseembar, kaas oo ku salaysnaa in khilaafka doorashada lagu dhammeeyo isqancin iyo isku tanaasul. Madaxdu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado tallaabo walba oo khalkhal gelin karta amniga iyo xasiloonida, isla markaana burburin karta heshiiska 17-ka Sebtembar 2020. Madaxdu waxay kaloo ku baaqaysaa in laga fogaado qabashada doorasho baal marsan heshiiskii 17-ka Sebtembar oo aysan ku midaysnayn dhinacyada ay khusayso. Sidoo kale, madaxdu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado hadallada xanafta leh ee horseedi kara hurinta colaadaha marxaladan xasaasiga ah. Madaxdu waxay cod dheer ugu baaqaysaa madaxda dalka inay hubiyaan qoondada dumarka ee 30% marka la xulayo xubnaha baarlamaanka 11-aad. Ka qaybgalka dumarka ee dowladnimada dalka wuxuu saldhig u yahay horumarinta dalka. Sidoo kale, madaxdu waxay ku baaqaysaa in bulshada rayidka ah ay kaalin mug leh ku yeeshaan geeddi socodka doorashooyinka dalka, ha ahaato dhinaca talada, farsamada ama hirgelinta. Si loo tiigsado hadafka doorasho qof iyo cod ah 4 sano kadib, madaxdu waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay qabtaan doorashooyinka dowladaha hoose, kuwaas oo saldhig xooggan u samayn kara nidaamka dimuqraadiga ah ee dalkeenna. Madaxdu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in mudaxiladka soo socda ay golayaasha dowladda ay noqoto ama in madaxdu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in mudaxiladka soo socota ee golayaasha dowladda ay noqoto mid lagu soo afjaro arrimaha hortabinta u leh dowladnimada dalka sida dastuurka federaalka, amniga qaranka iyo doorashooyinka. Mahadcelin. Madaxdu waxay u mahad ballaaran u jeedinaysaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo si diirran u soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaasha madasha aragtiwadaagga Soomaalida. Si gaara madaxdu waxay ugu mahad celinaysaa madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo golihiisa xukuumadda si hagar la'aan ah ama sida hagar la'aanta ah ee ay heeganka ugu jireen intii uu socday shirku. Sidoo kale, madaxdu waxay u mahad celinaysaa macadka heritage ee daraasaadka siyaasadda sida howlkarnimada la ee uu usoo agaasimay shirkan. Madaxdu waxay ku dhiirigelinaysaa macadka inuu sii wado madasha aragtiwadaagga Soomaalida ee sanadlaha ah. Madaxdu waxay u mahad celinaysaa dowladda iyo shacabka Jabuuti oo 3 sano ee lasoo dhaafay martigeliyay madasha aragtiwadaagga Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed marnaba ma halmaami doonaan kaalinta taariikhiga ah ee uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka qaatay dib u heshiisiinta iyo dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliyeed.
ugu dambeyn madaxu waxay hoosta ka xariiqaysaa in marxaladda kala guurka ee dalku marayo ay u baahan tahay in lagu hoggaamiyo wada tashi isqancin isku tanaasul loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee ka soo daalay xasaradaha iyo khilaafyada madaxu waxay cod dheer ku sheegaysaa in 4 sano ay soo socoto ay muhiim u tahay aayaha dalka loona baahan yahay in la taabageliyo arrimaha hortabinta leh sida dastuurka nidaamka federaalka heykalka amniga qaranka iyo doorashooyinka haddaba si loo tiigsado arrimahaas madaxu waxay soo jeedinaysaa in macadka heritage uu kala shaqeeyo labada heer ee dowladda sidii loo dhammaystiri lahaa qodobada kor ku xusan iyadoo la adeegsanayo kaadirka soomaaliyeed ama mahadsantiin